soo dhawaada warka subaxnimo ee caalamsida media, fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar oo kambiyeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa subaxnimo jimco ah, qodobo xasaasi ayaa inoo soo socda, fadlan nala joog. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga Awoodda Shacabka ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay waaqici noqoto oo ay dhegaysato talooyinka loo soo jeedinayo xilligan kala guurka, isla markaasina dalka uu marxaladii ugu dambeysa u galayo. Mr Taabid Cabdi wuxuu xusay in la joogo waqtiga xasaasi ah oo loogana gudbi karo dabeecad qaran iyo tanaasul, wuxuuna iftiimiyey in dowladda dhexe ay halis ugu jirto in kaalinteedii lala qaybsado haddii ay sidaan wax ku sii wado oo macnaheedii ay tahay iyada doorasho qaban karin. Haddii ay doorashada ka gaabiso ay dadka kale doorasho qabsan karaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayuu sidoo kale ku sheegay in siyaasiyiinta laga rabo inay ka fogaadaan hadallada abuuraya rajabeelka shacabka Soomaaliyeed. Haddaba qoraaladiisi waxaa ka mid ahaa, marxaladda galaguurka ah waa in aysan noqon mid abuurta naceeb, fawdo iyo is-eedeyn. Waa xilli u baahan in qof walba oo Soomaaliya oo xaqiiqda la falgalo. Waa waqtiga ugu xasaasisan, waxaana loogu gudbi karaa, ayuu yidhi, dabeecad qaran iyo danta guud oo loo tanaasulo, isla markaasina madaxda federaalka Soomaaliya ay tanaasul sameeyaan. Qoraaladii aqalka sare ee dowlad goboleedyada qaarkood iyo safaaradda Mareykanka waxay bidaamiyeen baahida loo qabo wadahadallo, isla markaasina la doonaya saamilayda siyaasadda iyo madaxda qaranka ay meel wada fadhiistaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hortaal inay waaqici noqoto talooyinka dhegaysato oo aysan abuurin jawi diisha lagu wado cugo. Awrka raran usha u dambeysa baa dhabarka ka jebisa ee tan hore ma ahan dowlad walba xilliga u dambeysa ayay isfurataa ama rarku ku furtaa, ayuu yidhi. Shacabka Soomaaliyeed waxaa isu dul saaran qalin iyo buug, waxayna diiwaanka ku qori doonaan siyaasi walba oo majaxaabiya rajada qaranka ee ummadda Soomaaliyeed iyo fursadahooda ka qayb noqoshada ayaanka dowladnimo loo dhan yahay. Sidaa daraaddeed waa in aan hubinaa hadalkeena iyo ficilkeena oo aanan dhiilo xun abuurin, ayuu yidhi Mr Taabid Cabdi. Dhinaca kale, xog xasaasiya maamul goboleedyada oo laga yaabay inuu martigeliyo shirka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa socda dadaallo ay wado beesha caalamka oo lagu qabanayo kulan dhexmara madaxda dowlad goboleedyada federaalka iyo federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo qabanqaabadiisa ay leedahay beesha caalamka ayaa wuxuu ujeedkiisa ugu weyn yahay sidii ay faham loogu kala dhex dhigi lahaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo muddo uu ka dhexeeyo khilaaf soo jiitamayay. Wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswama ayaa leh doorka fududeynta shirkaasi, waxaana la filayaa in xafiiska UMSOM uu casumaad u kala diro dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka, iyada oo qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda uu khilaaf ka dhexeeyo isla markaasina aysan is-aaminsanayn, ayaa waxaa la filayaa inuu ka dhaco magaalo ka mid ahi magaalooyinka maamulka Galmudug oo hadda la arko maamulka keliya ee labada dhinac raali ka noqon karaan inuu shirka martigeliyo, isla markaasina gebi ahaan bay imaan karaan. Farmaajo xagga waa uu tagi karaa Axmed Madobe, iyo danina waa ay tagi karaan halkaasi. Shirkaas ayaa waxaa loo badinayaa inuu midkood ka dhici doono magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo uu labaduba ka taliyo maamulka Galmudug. Madaxda dowladda federaalka ayaa ogoleen inay tagaan Puntland ama Jubbaland oo khilaaf uu kala dhexeeyo, halka Jubbaland iyo Puntland aysan doonaynin inay tagaan Muqdisho iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo lagu tiriyo dhanka dowladda, taasi oo Galmudug ka dhigaysa goobta ugu macquulsan isla markaasina ay tagi karaan walow doraad xiriga ay ka goosatay Hirshabeelle ama madaxweyne Waare. Qabanqaabada shirkan ayaa wuxuu bilowday kadib baaqii dhawaan ka soo baxay dowladda Mareykanka ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe loogu baaqay inay kulan degdeg ah isugu yimaadaan. Sidoo kale wuxuu kusoo aadayaa xilli ay doraad kulmeen agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo ergega gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswam. Soomaaliya ayaa waxay gashay xaalad kala guur ahi, waxaana gabagabo maraya waqtiga xileedkii dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo ay xusid mudan tahay in weli lagu dhawaaqi doono doorashada iyo waqtiga ay dhici doonto, isla markaasina xaalku u yahay washwash. Si kastaba ha ahaatee, khilaafyada ayaa soo badanaya kala guurka, isla markaasina madaxda ugu sarreysa dalka ayaa kala aragti duwan isla markaasina kala saftay. Ra-iisul wasaare khayre oo la tusiyey mooshin xilka looga qaadi lahaa haddii uu ku hadlo doorash ama uu ka hadlo doorashooyinka qaranka, isla markaasina maanta ayay ahayd markii ay baaqatay kulankii wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya ayaa iminka ay waxay noqotay in mooshin layskuga cagajugleeyo. Ilo wareedyo ku sugan madaxtooyada fila Soomaaliya ayaa calansida media u xaqiijiyey in ra-iisul wasaare khayre markii uu saaka xafiiska agay loona ballansanaa shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa inuu kasoo baxo go'aano xasaasi
ah ayaa is-hortaag waxaa ku sameeyey xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo taliska ciidamada NISA. Xafiiska madaxweynaha ayaa ka soo baxay amar lagu hakinayo soo gelidda xarunta madaxtooyada dhammaan xubnaha golaha wasiirada inta aan ka ahayn wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda, iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xafiiska agaasimaha guud ee NISA ayaa amar ku bixiyey in la jaro khadka internetka xafiiska ra-iisul wasaaraha maadaama suurtagal tahay in kulanka golaha wasiirada ku qabsoomo qaab online ahi. NISA waxay maamushaa khadka internetka madaxtooyada xarunta dhexe NISA wasaarada qaar ka mid ahi kaybalada ay isticmaalaan khadka internetka laga soo xiriiriya xarunta dhexe ee NISA. Dhammaan hay-adaha ama xafiisyada waaweyn waxay isticmaalaan kaybalka laga soo xiriiriya internetka ay xarunteeda NISA. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahadi Guuleed ayaa u yimid ra-iisul wasaare Kayre una sheegay kulanka golaha wasiirada inuu baaqday Xasan Cali Kayre oo wejigiisa xanaaq ka muuqda ayaa yiri ma adiga ayaa kulanka baajin kara. Kulanka golaha wasiirada Mahadi Guuleed ayaa yiri armaya ee madaxweynaha ayaa yiri baaji haddana asaga ku yeeraya ama dhahay ha iyimaada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kayre isagoo lugeynaya ayuu galay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wadahadalla iyo dood dheer kadib madaxweyne Farmaajo wuxuu ugu hanjabay Kayre haddii uu joojin waayo arrimaha uu faraha kula jiro oo ceyrin doono weliba si degdeg ah, lana tusay mooshin aad u culis oo laga saxiixay qaar ka mid ah golaha shacabka isla markaasina uu qabtay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya maadaama garab ay yihiin guddoomiye Mursal iyo madaxweyne Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, Kayre kulankiisii maanta ayaa waxaa la filayay inay halkaasi doorashada ku taageeraan ama go'aan ay ka soo saaraan isla markaasina aqalka sare ay si toos u taageeraan. Kayre markii la yiri mooshinka waa kana, guddoomiyahana waa uu qabtay, halkaasi qalqal weyn ayaa ka yimid. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaas oo weli la shaacinin balse loo cadeeyey haddii uu ka laabanin arrintaasi dhiirnaanta ahay isbuucan xilka laga tuuri doono isla markaasina mashiinkaasi la geyn doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa amray ra-iisul wasaare Kayre inuu isbuucan gudihiisa qabto shir golaha wasiirada iyadoo laga soo saarayo go'aamo muhiim u ahayn waqtigan xasaasiga isla markaasina go'aamo kale oon caadi ah isla markaasina halkaasi ay ku saxiixaan. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Miri iyo Cabdullaahi Kulan Jiismo Reexaan oo qaraabo dhowla ah madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay siyaasiyiinta mucaaradka haddii Farmaajo loogu darin 2 sano oo muddo kordhin ahi ay dhammaan burburin doonaan dowladnimada Soomaaliya, dalkana uu horseedi doono dagaal sokeeya isla markaasina ay khasaaraha ugu badan soo gaari doono dadweynaha hawiyaha ugu badan ee degan caasimada Soomaaliya. Isla markaasina arrintaasi ayaan la ogeyn inay arrinta ay ku dhawaaqeen xildhibaanada iyo Jiismo Reexaan inay dhab tahay. Ra-iisul wasaare Kayre ayaa soo food saartay xaalad jahwareer ahi wuxuuna kala garan la-yahay inuu xilkiisa ilaasho nacam leeyanimo xilkana ku dhammaysto markastana loogu yeero. Ra-iisul wasaare Kayre iyo in uu go'aan adag qaato sumcaddiisa iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed u heeliyo oo uu ku abaabulo shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, kaasoo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka si mowqif midaysan looga qaato isla markaasina doorashada waqtigeedii ku dhacdo. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kayre ayaana la ogeyn go'aanka uu qaado doono maadaama warqadda mooshinka la tusay isla markaasina Mursal oo garab fadhiya Farmaajo la yiri waa uu kana waa uu saxiixay waana u qabtay, haddii kale kulanka xiga waxaad samaysaa waxyaabo aan muhiim u ahayn halkaasi ka soo saara. Dhinaca kale, xog xasaasiya xilliga cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya go'aamisay in dib loo furo duulimaadyada Soomaaliya, ilo wareedyo kala duwan oo la helay ayaa inoo xaqiijiyay in 30-ka bisha dib loo furi doono duulimaadyada gudaha Soomaaliya oo xayirnaa dhowr bilood. Xogo muhiima oo heshay calansida media ayaa lagu sheegay in hay-adaha duulista rayidka ah ee Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh arrimaha duulimaadyada lagu wargeliyey in 30-ka bisha uu si rasmi ah u furmi doono duulimaadyada Soomaaliya. Warqadda laga soo saaray hay-adaha duulista rayidka ahi ee Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka ayaa lagu sheegay in duulimaadyada Soomaaliya ay furmi doonaan 30-ka bisha Juun sanadka 2020-ka, saacadduna tahay 5:59. Warqaddan oo lala wadaagay warbaahinada dhif ahi balse laga codsaday inaysan baahin ayaa lagu sheegay in wixii xilligaasi ka dambeeya ay shaqayn doonaan duulimaadyada Soomaaliya.